Welcome guys, soo dhawaada adeer, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waana la wareeshay calaa callaan iyo faanlaan. Bakbak dooda meel laga jooga la leeyahay adeer, alxamdulilah. Bakbak ifata bakh meel walba aad istaagto waa calaa callaan iyo fanlan. Wa calaykum asalaam dhammaantiin, waa idin salaamaya dhammaan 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 dhammaan, waa idin salaamaya, welcome. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waan idin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya saad u dhantiin. Waxaan ilaahay idinkaga baryayaa shacabka Soomaaliyeed, waqooyi, koonfur, galbeed, bari, in aad nabad ku waartaan, nabad inaad ku waartaan. Ilaahay inuu dembigiinu dhaafo, in cadaawadda idiin tashatay ee dullaaliinta ee caadaqaatayaasha ah eenan idinkana idiin diirnaxayn eed idinkana u kala safan tihiin, ilaahay quluubtiinna iyo indhihiinna Allah ha tuso in ay yihiin shayaadiin idin iibsanaysa. Maalintaad ka xorowdaan maska xorowda Allah idin siiyo dhammaantiin. Waayna wareersheen, waayna kala qaybsadeen, quluubtanada wax isu geliyeen, shacabkii la rabay in uu dunidan horumariyo, dalkan horumariyo, quluubtoodii shayaadiin ayaa kala qaybsatay, shayaadiin ayay u kala safantahay. Qabiilkiiba wuxuu nagala weynaaday qaranka. Marka soo dhawaada akhyaarta. Marka walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan wax yar ka iraahdo bal dadkan horta baqbaqda ku haya, baqbaqda ku haya ee la yiraahdo aniga aan u kala bixiyey calaa callaan. Nimankaan iska calaa cala maalin walba calaa calayole, war waa nalalaay, halkaa baa nalaga riday, oo diintii iyo dalkii iyo dadkii iyo shacabkii iyo wixii idilba calaa calla hortaagan ole, waasaanaa nala yeelay, usan ka dhammaaneynba, iska dhammaanayn, kusoo celcelinaya, kusoo celcelinaya, kusoo celcelinaya. Waxaa la rabaa inay dhammaadaan, waxaa la rabaa wuxuu inay xad leeyihiin, waxaa la rabaa wuxuu in hadaf aad ku gaarto loo baahan yahay ood gaarto si quick ah oo dhaqso ah aad ku gaarto, wixii haddaysan meelna ku gaarsiinayn kaa badbataan, dee waa laga daldoorsadaa, waa la bedelaa stylka, waa la bedelaa adeer alxamdulilah. Stylka laguma taagnaado maalintii ilaa iyo dee dalku burburay ilaa haddaad waxaad la taagantii waa nalalay, dowladdiina waanu ka tagnay. Marka wuxuu hadday socon waayaan oy socon waayaan oo dhaqaaqi waayaan dalkuna uu anigu Farxaan Ceero ilaa hadda shacabka reer Soomaaliland ammaan baan u hayaa. Waxaan ammaanana waa shacabka, shacabka reer Soomaaliland ilaa hadda ammaan baan u hayaa. Kan reer Puntlandna ammaan baan u hayaa, kan reer Jubbaland ammaan baan u hayaa, kan reer Hirshabeellena ammaan baan u hayaa, balse madaxda madiirnaxayn ee gadanaysa ee dullaaliinta awey waxaan ka hadlay ismaandaafka shacabku ku dhex jiraa. Idinkana waxaad u malaysaan in maamuladii ay ku kala dhex jiraan, kuma dhex jiraan, shacabkiiba ku dhex jirtaaba, ismaandaafka shacabkiiba ku dhex jiraa. War aniga nin shacab baan ahay, mar walboon hadlaya waxaan ka hadlayaa xanuunka shacabka lagu hayo. Shalay dagaal baa dhacay baa la yiri, reer Fanlan iyo reer calaa callaan baa isku soo duulaan la yiri. Markaan ku leeyahay shacab isma dirin, shacabku isla ceeshayaan, way isla nool yihiin, way isku soo duuleen baa la yiri. Dullaaliintii Fanlan iyo dullaaliintii calaa callaan way isku soo duuleen baa la yiri. Yaa dhibaatada kasoo gaartay? Dhib ka soo gaaray yuu ahaa macabdiweligaas familkiisii iyo reerkiisii iyo ayeydii iyo awowgii iyo inadeertii iyo abtigii bay dhib ku soo gaareen. May ma munaafiqa biixia dadkiisii bay wax soo gaareen, waa may yay soo gaareen. Shacab masaakiina, wiilal dhalinyaraa oo $100 la siiyey, intaasay soo gaareen adeer alxamdulilah. Marka waxaan ka hadlayaaba shacabka, shacabka aniga mar walba waxaan u hayaa wanaag iyo sharaf. Waxa ilaahay u baryayo aan leeyahay quluubtooda Allah ha tuso in dullaaliintan aan ka naxayn inaysan waxba u hayn ay qaran doortaan oo qabiilka ka dhaqaaqaan. Wax walba waxay leeyihiin wax ay ku tiirsanaadaan. War ilaahay baa idinku dhaarsay dadkii shalay dagaal baa ka dhacay hebel turka raka maalaha ma aqaan magaalooyinkaas ama magacooda kala aqooni, waa waxaa kusoo duulaa la yiray Somaliland, okay, waxaa ka difaacayaa la yiray Puntland. Yay yihiin horta dadka soo duulay, yaana lagu duulay dadka wax difaacayana yay yihiin horta. Waa hal reer, waa dadkii reer Daraawiish, waa daraawiish, waa nimankii reer Khatumo. Waxa la leeyahay waa Puntland, Fanland iyo waa calaa callaan, waa hal reer. War Soomaalidu soo xeer uma ahan jirin reer markuu isdagaalin reeraha ku baxaan.
وامحي وحن رير كل اسكو فير سل اسكو ايغنا يومنا ليها انيغا وحان هاي فالان منا وحان هاي ان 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 على علان ور الهي هلغا عبصد الشعب كلا اللينا رير دراويش ما وحي نغدين دقالها وكو تيرسيا اله دقالة ان وحيابها اي كو تيرسيا همي نغدين دراويش دي جيدا ان ان فالان يو على علان war daraawish meeye dadkii aqoonta lahaa dadkii wax garadka ahaa dadkii caaqliga lahaa war xitaa may gooni isu taagan si dhigooda nafsadooda noloshooda iyo ay u badbaadsadaan ee maxay ahayday NN ee arurtooda iyo maatadooda waa maxay dadka la kala qaatay war maxay ahaayeen nimba shalay wuxuu ilaahay waa kaadu inta ku jira farmaajo free war farmaajo miyad ku dhacday masaakiin reer yar oo masaakiina ayaa labadiini u kala tashateen Soomaaliyana ay ka degilaadahay waa calaa calaan iyo nimanka la dhaafaan nimankan Puntland dullaalinta ka ee amxaarada u shaqeeyay dullaalinta amxaarada u shaqeeyo nijaasada ee Puntland fadhida iyo nijaasadan Hargeysa fadhida iyagana amxaarada u shaqeeyay ee amxaarada ka gorgorinaya dalka labadaas dalka ka degilaaya u fiirso wakaasi hadaad maqasho al shabaab haddaad maqasho qof baa wax dilay haddaad maqasho inta wax lagu miinay inta wax lagu laay calaa calaab uu nooga iimaanaya runta hadii la soo sheego runta hadii la soo sheego wax walba oo nijaasa oo argagixisa oo nijaasa walba waxay nooga timaada calaa calaab mid kan kale ee faallan aan u bixinayna qaran walba la taaga meesha laga dudumiyo weey waxba yaanan calama inta la qaatay madaxweyneheenu soo daawo lololo soo daawo waxba yaanan garow inta waxba yaanan xoolal idinku soo siin banaanka idinku soo bixin waa dalka meesha laga burburiyo weey ee dowlad ka dhalan laaday warshale xasan sheekh maxamuud markuu iimaanay maxalla sida loogu soo dhaweyn weey miyuusan madaxweyne qaran ahayn miyuusan madaxweyne qaran ahayn ma israa'iil buu watay maxaa sida loogu soo dhaweyn weey jacayl ma aheen adeer shalay garoon baa iyo dan yar baa la lahaa intaasaa lagu fuushanayay ee ninka la yiraahdo farmaajo ee maxay tahay waxyaabaha qarannimadii laga waayay ee xasan sheekh maxamuud ee farmaajo kaliya markuu yimid shacabku ma madaxweyne ayaga gaar ay u calaamadeysteen baa jira may dullaalin calaamaysataa jirta adeer alxamdulillah runta inaan la soo sheegay fiican adeer dullaalin calaamaysatay baa jira adeer farxaan waxaan adeer niyo nikaad maskiinka amaalin walbana beejkayga iska dhaxtaagan haddana caaytamay adeer I'm important for you as I can see you maxay aniga aad baan muhiim kuugu ahay mar walba markaan sidaa u soo galo adiga dhaxtaagan haddana waad caaytamaysa ragga ugu soo horreeya afartan qof sodon iyo shan kamid adiga ka soo horreeya haddana waad caaytamaysa brother you must take some advice from me I know you are like buff baldi baa tahay caag waxba ma taqaanid adeer intaad naga heshaad wax ku darsataa markaasaad life-yada ku gashaa adeer alxamdulillah ee runtaan isu sheegayna adeer annagu shacab gaarana ma xigaadeer kan waqooyi kan galbeed kan bari kan koonfur intaba wayna xigaan adeer alxamdulillah marka intaba waan u hadlaynaa adeer annaga reerna uma hadalno ina adeerna uma hadalno adeer alxamdulillah runtaanu ka hadalnaa runta ama nac ama ogolow dullaalinta fadhida Hargeysa iyo dullaalinta fadhida Garoowe waa dullaalinta dalka uu ka degilaayay way tashteen labadooda tashteen waxay u tashteen shacabka Soomaaliyeed meel walba uu ku nool yahay u tashteen nimankii reer Daraawish sidaa iyo sidaa baa loo maraa xagga iyo xagga baa loo maraa iyagiina ilkay la soo shacabkoodii baa ilkay la soo qaarna waxay leeyihiin annagu waxaan u nahay Soomaaliland annagu waxaan nahay Puntland wardan isu raaca aniguba dadkaan ahay danadii ku gaadhiyo daqarka aad ka qaarisay madagana warkaagu yeehey madagana warkaagu yeehey bal duxuun isugu bay wixii kuugu daran sheeg allaga daweeye war reer khaatuma hadaa tihiin war reer Daraawish hadaa tihiin war bal dhan un isu raaca dhan un isu raaca wax un dhinac un isu raaca waa le ateen ilaa maalintii dowladda dhexe burburtay ilaa iyo maanta la idinku dultumanaya dad nasaba oo wax gal ah oo culimo u badan oo aqoonyahan u badanna waa tihiin haddana dhinaca daqarkiina idinkaga yaalla waa la garan laayay halkee boogtiinu ka bugtaa war ma faanlaan iyo waxaad ku aadi weydeen kuwan la yiraahdo in calaa calaan idinkoo raggii ogaa ee Ingiriis dalka ka xoreeyay ah ma intaa ku aadi weydeen war ma adduunka maanta haddii codsi iyo laga raadsanayo aqoonsi iyo wax walba iyo process laga soo xirxiraya dadka ugu indhacdacda ugu dhuundalolaatiin wax walba keeni karaa adeer alxamdulillah runta inaan la isu sheegaa fiican runta inaan la isu sheegaa fiican war maxaa intee wax ka quransan yihiin war iska laaya ragga caada qaatayaasha oo nin amxaar u shaqeeya dalaal u sii ah oo wax ka raadinaya dalaaliinta saddexa dalaal iyo malaal iyo waa ku arkay
deen imakiin siyaasiyiintina aha sida Cali Khalif Galeero kale war wuxuu noqday malaal malaal buu noqday wuxuu rabaa dhankaana maalin inuu idii yiraahdo iyaga raaca iyagaan leenahayo deed isir wadaagnaayo oo isleenaho in adeerada iyada maalina wuxuu ku leeyahay halkaaba xukuumad ka jirtaayo aqoonsi baa la helayaayo intaaba la idin wadaya war wuu idin gadgadiyay ninkaas oo kale qoorta laga jaraa waa shaydaanul insi wey waani diigiina ku gorgortamaya maali baraba inuu meel cad kaga cuno in runta la isu sheegaa fiican dalkan aad soo raaci laadihiinay Soomaalida Soomaalina ma tihiin oo Soomaalidi weyneyd oo Soomaali weyn oranay iyo qarankii Soomaaliyaanu ka tirsanahay malihiidin Puntland iyo Falland mar raacdaan mar raacdaan maxayda Calaacalaan iyo Soomaaliland mar raacdaan war dhan uu isugu bayra dhan uu isugu bayra at least badbaadiya shacabkiina dhigooda wiilasha shalay la aanay hal nin uga ma jiro reer Falland hal nin uga ma jiro nimanka la yiraahdo reer Calaacalaan wiilasha dhintay waa wiilasha daraawish shacabki shalay dhibaatada lagu dul sameeyay waa shacabki reer daraawish war xagee wax idin kaga jiraan war seetihiin yaa dhintay shalay yaa sidilay dagaalkii shalay hebel baa inta lagu dilay ay Soomaaliland faata bakh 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 da koys wiilka ay ku faaneyso dhigiisa ay ku faantay ma wiilasha ka talinaya Hargeysa kala dilay kan dilaya ma Hargeysa ka talaya war runta la isu sheegay runta la isu sheegay adeer qaranimada u soo jeesta dawladdiina dhexe u qayla dhaansada dawladdiina dhexe u qayla dhaansada waa la idin ka kicinaya waa markaan hadda leeyahay bal ducun isugu bayra wixii idin darna sheega hal la idin ka daweeyay war bal ducun isugu bayra dawladdiini la hadla dawladda dhexe la hadla hadii tabar meel kale idin geen weydiin tan kale waxa Ilaahay ma hadiyaa reer Falland iyo nimanka la yiraahdo reer Calaacalaan reer waana la laayay waana la aasi jiray halkaabaana laga riidi jiray raggii oran jiray ii raggan faana eeba ismooda in ay yihiin dowladaha dowladda ugu quwadda badan ee adduunkaba ka jirta ismooda ee afarta buush taagan wax ma idiin sheegaa wallaahi qaxootigiina inaysan galmudug qaban karin meel ay ku qabato ma haysa waa horad islayseen runta in la soo sheegaa fiican dowladdu wax abaal ah la idin kaga haya male ama calan lulula ama dadka isu keeno $100 siya oo ninka la isoo dhaweeyay in adeer riyaal u dhaha wax meesha idii yaala male adeer alxamdulillah runta ila la soo sheegaa fiican refresh sameey wax hagaajiya wax hagaajiya marka dowladda dhexana waxaan ula yaabanahay shacabkan masaakiinta ee reer Khatumo ee reer Daraawish ee wadanka xaq weyn ku leh ee xornimada soo dhiciyay xornimadan iyo calanka reer Waqooyi ay sheegaan oo anaga idin keenay ay leeyihiin mar walba cirid kala taagan raggii dhaliyay ee Waqooyi xornimada ka dhaliyay ee dalkan hadii calan lagu soo daray ee laba gobol la isu keenay ee laba jahal isu keenay raggii isu keenay ee koofurta keenay Waqooyi xornimadeeda koofurta keenay ragga reer Daraawish bay ahaayeen kuwan kale ee inaga calankii keenayo dee midnimaynu soo raadinayo dee saddexdii kale aynu goobnaynu niriyo saddexdii hadii la waydiiyo kaayagii baynu la noqonayba war waxa noo keenayba waxay ahaayeen reer Daraawish Daraawish bay ahaayeen raggii keenaya calanka Ingiriis ragga xoreeyay Daraawish bay ahaayeen runta in la soo sheegaa fiican waa la yaqaanaa taariikhdii ku qoran tahay Daraawish baa la yiraahdaa Daraawishna ma aha Muuse Bihi runta in la soo sheegaa fiican Muuse Bihiga ku calaacalaya annaga calan baan u geynay calan baan inta ka ridnay leh maaha Daraawish waa la yaqaan waa masaakiinta lagu dul dagaalamay maxaa yeelay wax walba farac bay yeelan jireen boqortooyo walba way soo burburtaa dhib male waa wax iska caama waa adduunkan boqortooyo walba iska soo daba yaraata meeye boqortooyadii Andalus dadkii la oran jiray aw way baabeen malahad way isku leedeen tabti Andalus baa loola dhaqmay nimanka Daraawish la oranay marka reer Daraawish dowladda Soomaaliya maadaama raggii reer Daraawish ee xornimada dalka dhaliyay ee xornimada qaybta ugu horeysay qaaday ee Daraawish aha ee dalka xoreeyay ee xornimadaba dhadhankeedana tusay in maanta maatideedi saas loo laayo oo reer Falland iyo Calaacalaan isku dulayaan oo ku tuntaan maalig ma doog bay noqdeen dooga waxa la oran jiray laba maroodi meesha isku dagaalaya cooska ku dhib qabay ma doog bay noqdeen ma coos lagu dul dirray noqdeen dowladannadi maxay ka soo saartaa mar walba dhib baa ka dhaca halkaa nimanka waa la laayaa intaa lagala booda intaa lagala dhaca war ma sidaaba loo eeganaya dowladda Soomaaliya hadii ay tahay dowlad ka talisa Soomaaliya weeba ka talisaa hadii ay tahay dowlad ka talisa Soomaaliya shacabkeedii baa lagu maadaya waxaana gumaadaya midki shalay calanka u lulayay ee dhahayay soo dhaawo oo madaxweyne isagoo waliba madaxweyne isu sheegayo calan gaar ah wato akhlaaq xumada uu qabo calan gaar ah uu wataa madaxweynihii qaranka Soomaaliyana uu soo dhaweynayaa markaas uu calan gaar ah wataa hadana markaas uu leeyahay madaxweynihii baa soo dhaweeyay
كرسي مدحتويه هدنا وقعي أو كرسي مدحتويه وحافر لي مدحويني قرنك هدنا وحوليه مدحوينا أنا هدنا عالم بكتة بس تا أخلاق لي سفيري نيك الله يراد عبد المذوبي أنا قام أجعل دمان وإي وذا الدلالين لكن أخلاق بيس دامان بحايا لو حالي يريد دقاقة سحرادة ويع وانت أفتترشة يسديرتا نيك الله يراد عبد المذوبي مركوب بوغضا نيك الله يراد فرماجو عالن كي سوو الله اللابتا بحايا لما دحويني تلقى يميد بولي أرجنال كيفو يغانا الرير فان لالو سي أرجنال نما ما دحوينها نقوى دوسو دويسين ايوام حي عالن كان فيك اتكوت بوضان عالن كان نيعة سيد حدا ميتير اتكوت بوضان مرضا حنتا بحايا هي بحايا هي marka dawladda hadii ay tahay dawlad ka talisa dalkeena shacabka reer daraawish waa ay dulman yihiin from 91 ilaa hadday dulman yihiin dawladda Soomaaliya janis bay hadda haysataa janiska ay haysatana waa in ay u dirtaa ciidamada nabad ilaalineed ciidamada nabad dhaliyeed nabad dhalin baa la yiraahdaa nabad ilaalin meesha ma jirto nabad la ilaaliya ma taalo nabad dhalin nabad ka dhalisa geeyiga waqooyi qasatan katalisa khatumo yadrawish dulalinta aada qaatayaasha ee wiilasha marba dhan u didinay ee marna dhanka u didinay marna dhanka u didinay ee dhigooda ka beecmishtareena in ay soo wada qabqabato xabsi ku soo aruuriso fudud illa soo sheega wanaagsan dawladda Soomaaliya hadda qaaqdo waxan ay muqdisho fadhido oo laba nin oo kharan dumis way ay leeyihiin kod kitaabkooda dhanba ay ku mashquuliyeen ha iska daayaan ciidamada soo qalin jibiyo idil hal lagay amisoonta nijaasada eeyda dhasha meesha laga tuuro wuxuu idil hal lagu tuuro halka hal lagay hal la wareejiyo hal la qal wareejiyo baash aniga ku tusay in faalan iyo nimanka la yiraahdo calaa calan inay hooshooda dhinaca u wareegta aniga idin tusay oo Soomaaliya iyo Koonfur iyo Muqdisho kulli inay nabad noqdaan adeer in halka inta nabad beena ku sameystaan ayagana anaga naga tafatafaan oo Muqdisho laga xasdo oo Muqdisho laga baabiyo oo Muqdisho laga qarxiyo oo gobolada Koonfureed la isaga diro idinkana aad inta la fadhidan oo eeganaysaan adeer runta in la soo sheegaa wanaagsan en Daud yare waa runta nimankaasi waa la laayay waa lagu soo duulaa maalin walba lagu soo duulaa labada dhinac baa looga soo duulaa ilaahay baa idin ku dhaarshay shalay meesha dagaalka ka dhacay yaa daga horta runta in la soo sheego wanaagsan yaa daga yaa ka jooga reer Faanlaan yaa ka jooga reer Faanlaan yaa ka jooga reer Calaacalaan yaa idin ka jooga cid idin ka joogta male wiilasha shalay lacagaha la isugu dhiibay isleynayay ahaayeen reer Daraawish bay ahaayeen reer Koonfur hadii aynu nahay dawladda dhexe hadii aynu nahay ma waxa waajib iyo xaqna saaran buu noqday inaan daawano shacabka masaakiin meeya dawladda shacabkii loo dhaariyay eedhihii subxaanahay danta dalka iyo dadka dadkii loo dhaariyay miyaysan ka mid ahayn dadka la yiraahdo reer Khatumo dadka loo dhaariyay miyaysan ka mid ahayn dadkii xornimada Soomaaliya dhaliyay war shacabkaasi la isaga tutumanayo ma waxay noqdeen ilaaha dhaqaale ay ku tiirsan yihiin Faanlaan iyo Calaacalaan Calaacalaan waa nimankan maalin walba ku haya annaga Soomaali dooni mayno Soomaali waanu ka go'nay Soomaaliland baan la yiraahdaa ictiraaf baynu raadinaynaa gumaysigi baynu u xiisnay in la rartaan u doonaynaa dhabarkii baan cuncunaya hal dhalaad gumaysto inta naga laga dhaco Soomaali ma rabno diinta in laga baxo wax yar uga dhiman wax yar inay yiraahdaan diintaanu ka baxnay wax yar baa uga dhiman wal ciyaadu billaah nimankan faallaana waxay isu moodaanba waddanka dawladda ka jirta dastuurka ka jira madaxda ka jirta wax walbo ka jira sharafta ka jirta wixii idil bayna iyaga keeneen oo iyaga leeyihiin oo sidee rabaan ugu takrifali karaan intaasay u moodaan inay sameyn karaan marka adeer runta la isu sheegay reer Faallaan iyo reer Calaacalaan oo walba waalidin lahaa amxaara idin lahayd amxaarada idin lahaydna gumaysigeedii ka socon waayay Khatumo wuu ka socon waayay runta in la isu sheegaa wanaagsan reer Khatumo waa aqbali waayay inuu amxaar iibsado in amxaar loo gacan geliyo way aqbali waayeen way yeeli waayeen damiirkooda tusi waayay maxaa yeelay xornimo shalay ninkii Ingiriis la dagaalay Ingiriis oo dogeeden quwaddiisa intay leekeen dadkii dhagax iyo waran iyo toori kula dagaalay miyaa doonaysaan inuu idinka yeelo gabre u sujuud wallahu san idinka yeelo ninkama yeelayaan waad ku waalanaysaan reer Khatumo yeeli maayaan waa wax ala cashaas oo timo kasoo baxeen weey reer Khatumo inay yeelaan ma ogolaanayaan marka ilaahay ka cabsada ee shacabka masaakiintaad meesha ku leenaysaan cuquubadooda yeesan idinka soo baxeen
marka aragtidiina waad ka dhiban kartaan akhyaarta dadki waxay isugu soo aruureen ninkan uma Soomaali ba ma baalkii ba Abdul Wadud Haji Abdullah Abdul Wadud welcome Abdul Wadud welcome soo qabso madaxweynaha qaranka Soomaaliya adeer calan kale fake lamaysan hoos fariisteen waxaan saa ii sheegin aniga waxyaabaha khiyaanada afka macaan baa dheertiin adeer Soomaaliland runta ila soo sheegay falla afka macaan bay dheeriyiin reer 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 calaa calan Abdul Wadud welcome hello hello Abdul Wadud الفنان بقر داعت الفنان بقر داعت صقلة الله صقلة صقبس تتك مساكين تا إرهر خاتم والله عقوبة ذو ويسو داهر إيسا مرتلو بينا سو داهر إيسا ويسو داهر إيسا محايري دات كاسي إن تلك إي حرائيين السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaalkay waxa ku salaamayaa adigii dhamaan inta barnaamijka aan live ka daawanayso dhamaantood waxa salaamayaa salaam islaamka assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa alaykum salaam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh waan rajaynayaa dhamaan inay ka qaadeen ma sha Allah brother horta barnaamijkan dadkan ma aragtay ree calaa calaan iyo ree fanlan ni horta barnaamijka ee wadan barnaamij soconaayo ma aha ma aragtay waayaba sheegayso wallahi waxyaaba sax oo jiro way waxa taabanayso sax marka barada dadkan reeq qaatuma ee ma aragtay daraagwishta ee saxda ee ingiriiska la soo dagaalamay ee soo halgamay ee xaq u lahaa in ay maanta inay muxuu ahaay Soomaali midayaan inay goostaan dadka inay ka hadlaan laga rabo waa sax dadka adiga aad sheegtay ee qaatuma sax marka braada dadkan waxaan leeyahay dadka reeq qaatuma hadashtaan meesha la qabsaday ee hadda ee leedahay Soomaaliland waxaan ka qabsaday Puntland dadka iska la waa reeq qaatuma waa dad ma aragtay oo aha daraawish kamid aha ee dhulka iska lahaa dadkaas inay ka hadlaan leh dadkaas inay dadka iska qabtaan leh haday dadkan dhahan maxuu aha ku hada markay ma aragtay Puntland meesha loogu imaade ma aragtay la soo weeraray kumeena dagaalmana way soo baxday waxay ugu soo baxday waxay ogtay inay dhulka ayda lahayn ee dadkaas leeyihiin Soomaa haday leedahay way dagaalamay leedahay way iska xilineed Soomaa sax marka braa anigu waxaan leeyahay dadkan reeq qaatumo ay isku tashtaan dhulkooda ha difaacdaan iyaga yaa lacag la isugu dhiibaa leeyahay horya walaalka meeshaas ka qabsay intaas oo lacag ay qaado walkii walaalkiisu uma aragtay gumaadaya kii kale sidoo kale kana lacag loogu dhiibaa kii unba ka bixinayo un meeshii maanta oo wax isdagaalaya ee raacdeesanay waa iyaga uun horta walaal hadaan qab iyo maxay ahayd aan la sameeynin isla weyninimo waxa jirta aayad quraan oo oranaysa walaa tulquu ila taaluka en soo reer qaatuma maanta inay dagaal ku qaadaan nimanka la yiraahdo Puntland iyo Soomaaliland soo ma noqonaysa taaluka ayaga nafsadooda ay biliyeen maxay ila kuma aadaan Soomaaliland iyo kuma aadaan Puntland haddana way cadaaban yihiin yay tahay inay wax ka qabato dowladda Soomaaliya inay dowladdi ma aragtay oo ku qaldansadaan oo dowladdi ay ka hadasho oo ma aragtay wada sax ah iska mariyo marka maxaad is leedahay dowlad walba oo la dhiso wali maanan arag dowlad focus gareynaysa reer qaatumo oo ka hadlaysa qaatumo dhibaatada taal en maxay tahay sababta dowlad walba ay uga gabato ama ay uga meermeereyso inay qaatumo si toos ah u wajahdo wallahi dowlad walba wax ku kalifay waxa waaye labadan hadda maamule maamulka sheeganaaya ee hadda lagu haayo way dagaalamayaan oo waxba saanayo garoowe iyo hargeysa loo ka taagan yahay dadkaas waa dadka dowladda Soomaaliya ku dhagan ee hormar ee dowladda la gaarlaa dadka ay midoobi la yihiin iyagay un baawada marna Puntland dowladdi ma aragtay dhexla dagaalamayso marna waxa la dagaalamay ee Soomaaliland marka say dowladdi ku dhaqaaqaysa xilibanadii ma aragtay labada dhinac ka socda midalba wax loo sheegay leeyahay mooshinka kan intaas oo lacag qaadar yaa anaa ku xiganaa walaalka soconaysa walaalkay marka qaran maqabiil ba qarankiyo idil wiiqi kara inagoo qaran sheeganayna see qabiil noo wiiqi maxay tahay halkay wax ka qorasiin
والله ماشي هذا واحد كجر ولاك دولة شيشية كجر لابد دولة واوين كجر أو إثيوبيا وجوهر رئيسه هي معركة إمارات ك أبدا دولة دولة دول إمارات كوحي ربطة معركة قدر إن حرير كلوجو تيجي كحنا قسمت هاي مركز دولة الصومالية تحسي كو خلاف سنت هاي معركة دولة دي معارك كنت هاي وح معركة مال ويتو حل حري عبد الرحمن عبد الشكور الله سعد صومال صحيح. مركز وح الله حري وح وينك أصل حاجة لو سوديبي العك تحصل ده العك على قف حلبانكي العك كله هالمليون وقاضنا يا وعلك حلبان والعك هالمليون كله الله بلن قاضي سم فرماجي حلك الله قاضي فرماجو ما ركتي دولدي وي اوغاتي واتي لا سو قبتي ولا عقتي لا سو قادو لخري حدنا حب قبيله ده لو مري ما ركتي غرسوركي يا ما ركتي دن نحك لو توري ايو قيلنا ما حسن قبيله لو امسي سوما صح مركو ولا لك انا وحان كو سوغناهي مقدش ان كو سوغناهي وحياه بدن او جيران وان لا سوده ايه هو هاد قفا دو حصول ليا فيفا اثيوبيا يا اماراتك والله كلي نكوا هذا وحا سو قراي كلي اني الى ما فعنا والله دقنا تا كو دي مالين وحا جير جون وحا جير دونت خيره اي فندال اي كلا دحي دونان او ما رغتي يا اوغي ابي با ام حار حينيا كتونت هلا يا بن عنجيره ام حارس لا سو شقيو عنا هلا يا بن كاس هلا يا بن فيفا ام حارد اقرو اسكدا ها ها marka walaalkay horta waxaan leeyahay maalin waxaa jir jir hadii saan lagu socdo maalin waxaa jir doonto xeer iyo fandaal ay kala dhici doonaan Soomaali ay midba mid kale ugu hiilin karin oo sida doon loogu tuman doon dhulkaan dad kale ay la wareegi doonaan waa hadii laga fiirsan waayo oo saan Soomaali ku socoto 20 sano haddii kadib ay Soomaali saan ku socoto wallahi billahi Soomaali waxa waa oo dhamaaneysa dhulkaan dad kale waxa loo ordayna waa intaas ma is leedahay arintan dawladda inay farageliso waa muhiim dawladda dhexe ee Soomaali ha dowladdu horta ma aragtay dowladdu waa daacad oo ma aragtay way ka hadashaa wax walba inay sheegto laakiin waxay waxa leeyahay haday waxyaabaha qaar ka hadasho dadkii lagu ku xinaa waxa leeyahay waa qabiil hebel waa saano dowladdu waa aragtay marka madaxweynaha la doornay inta shacab ay isku soo baxay waa ogeyd muqdisho aniga ku sugnaa wallahi inaan been ku sheegin waa yeelkii ma aragtay gaariga curyaanka saarnaa wallahi habeenku urday wallahi billahi haddana waxa u dambeysay ma aragtay in la caayo oo waxyaabo xun laga sheego oo la aflagaadeeyay dawladda dambeysay waxaasna waxa ka dambeeyay wallahi siyaasiyiinta waliba mid walba qabiilka sheeganaaya sida Puntland iyo Somaliland iyo waxaan laantaan oo dhan wallahi bilaa maamul walba wallahi bilaa dawlad kala haysato waliba hawo ugu badnaato Ethiopia oo maamulaysa hadda ma aragtay waxa ugu daran maamulada ugu daran ee Ethiopia maamulaysa waa labada maamul ee hadda isku fakanay waxa lagu leeyahay adoo maqal dib u maqal waxa la leeyahay u fiirso am xara heshiisiyad maqlaysa wallahi waa hubal adsaaba lagu yeeraa waa ila heshiisina la leeyahay qalaas dadkii dhintay ma soo noqonayaan marka waa been waa wax halkaas laga soo malmaleeyo bro marka ee labadan xukuumad labadan maamul ee amxaarada u talis oo dalaliinta amxaarada shacabkooda masaakiinta ee lagu dultumanay maxaad u soo jeedin leh wallahi horta dadka ma aragtay horta ninka walaalkiis dir la leeyahay aanan garanayn ne ma aragtay ninkan soo diray ninka maanta soo diray idahay walaalka dir isaga muxuu yahay waa cadawgay waa inaan ka fikira marka aniga waxaan dhihi lahaa horta ninka la soo diray ha fikiro qofka uu dilayo xabada qoriga uu wado qofka uu dilayo waa inuu ogaado waa qofkii birit uu helin lahaa waa qofkii la dhashay dhiiggiis ahaa ee magac kaliya ee wadaagana adduunka hal magac loogu yaqaan isaaqa loogu yaqaan maaha majaartana loogu yaqaan maaha adduunka hal magac waa Soomaali wallahi billah Djibouti hadda waa wadan gaar ah taasay tahay dadkooda markay meel kale tagaan Soomaali magac Soomaali wataan magac sheeganaya kala jiro waa may marka waxaan leeyahay dadkan ee dagaalamaya ee la isku diraayo hadda wuxuu leeyahay Muuse Biixi garowaan tagaya garow kulli garowaan hadii la tagaayna ma aragtay dad horta rag badan waa dhimanayaan oo qabriga waa la geynayaa waa la qaadayaa muuga maxuu ahaay la iska tagaayo waa hubaal laakiin waxaan leeyahay labada wiil ee walaalaha ah ee wada dhashay ee Soomaalida ah ee aan kala maarmin ee aad isku direysoo leedahay garow tag wiilkaas wiilka uu dilayay waa wiil walaalkiis halka uu socdo waa dhulkiisa meel ka mid ah waxaan leeyahay Muuse Biixi ha ka fikiro waxyaabaha qaar uu ismaaragtay Soomaalida uu ku wado leeyahay
halkaas hal la weeraro, halkaas hal la yaro, waxaan ahay dowlad gaar saan u muuqdo. War 27 sano iyo in ka badana waxaa lagu hayaa dowlad gaar ah mana soconayso adduunka. Hadda Muuse Biix wuxuu tagay Jabuuti, markuu madaxweynaha casuumayo haddii dowlad ahaan loo casuumay calankii Soomaaliland la garab dhigi lahaa, calankii maaragtay Jabuutina garabka la suri lahaa. Waxaa la sameeyey calankii Jabuuti kaliya taana, kii Soomaaliya lama keenno, kii Soomaaliland lama keenin, wallaahi halkaas Jabuuti ayaa tagnaa. Madaxweynaha Jabuutina wuxuu ogyahay dadkan, micnaha hadduu maanta calankii Soomaaliland uu ka garab taago, wuxuu micnaha aaminaya dadka inuu isaga sii kala geynaya, wuxuu calanka inuu u garab dhigo u diidan yahay. Waa intaas laakiin aniga hadda maba hayaba farqi u dhexeeya Muuse Biix iyo ninka la dhahayo Gaas. Wax farqi ah oo u dhexeeya maba hayaba. Hargeysa waxay xaq u leedahay inay nabad ku noolaadaan shacabka ku nool. Garowana lamid waxay xaq u leedahay shacabka ku nool inay nabad ku noolaadaan. Dullaaliintan isu kicinaya, shacabka isu kicinaya, waxaan kaga digaynaa keliya in shacabkaas ay qabiil iyo waxaas aysan isku layn, waa iyagaa walaalaa, iyagaa isxiga. Dullaaliintana iyagaa isxige inay ka waantoobaan maskaxdoodana qaran Ilaahay tus. Waa intaa. Ha ha, walaalkay waa sida horta muxuu ahaa inay fikiraan hadda ilaa hadda maaragtay rag badan isku maysan dhiman, oo maaragtay waxa waa dad badan oo hadda intuu dagaal lixin ka hor nool, oo maaragtay rag ah oo maaragtay caafimaad qaba oo joogo. Marka waxaan leeyahay dadka hadda muxuu ahaa inta nool ee wada dhashay ee aan hadda weli uqdada weyn sii kala gelin, dhow ninkan haddii ninkan la dilo, caruur u dhale, ilmihiis uqdada sii gelayso, qoys uu leeyahay, dadaa la dhashay, dadkii uqdada sii kala gelayso. Marka waxaan leeyahay Somaliland barnaamijyada ay wado maaragtay meelaan qabsana aysaanaan waxyeela iyo farmaaja inta imaaday, horta inay ka fikiraan oo dadkan walaalahoodna farxa ay ka qaadaan. Puntland waxaan leeyahay hadhow haddii Puntland iyadana maaragtay dagaal lagu soo qaado, dagaalkii u dhaca shacabkiina waxaa la leeyahay dhulkiina la qabsado, waa waray, waa waray, waa saana, iyagii qori loo soo dhiibay. Hadhowta waxaa waaye maamadii gurigu joogtay ee maaragtay ilmaheeda.